in doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu qorsheysnayd in la qabto 13 November 2022 oo ah bil ka hor dhamaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. In Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland farsamo ahaan ku qaban karo doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland muddo 9 bilood ah. Markaanu aragnay qodobka 3-4aad fiqradiisa 4aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020 oo tilmaamaya in komishanku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta, komishanka ayaa go'aamin doona hannaanka iyo habka dib u furista. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa soo saaray war saxaafadeed ay kaga hadlayaan xilliga la qabanayo doorashada madaxtooyada oo ay sheegeen inay ku qaban karaan muddo 9 bilood ah. Haddaba guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa war saxaafadeedkaasi sharaxaad dheer iyo ka bixinaya, waxaana ka mid ah hadaladiisi: maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 9-aad 2022, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu la wadaagayaa bulshada reer Soomaaliland, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, danayaasha arrimaha doorashooyinka iyo beesha caalamkaba warmurtiyeedkan. Komishanka Doorashooyinka Qaranku muddadii koobnayd oo uu joogay wuxuu kulamo la yeeshay dhammaan danayaasha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranka waxa ay qiimeyn buuxda ku sameeyeen dhammaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee u baahan yahay ama loo baahan yahay qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaba, maadaama uu Komishanka Doorashooyinka Qaranku u xil saaran yahay maamulidda garsoorida hawlaha doorashooyinka qaranka sida ku xusan qodobka 2aad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta iyo codbixiyaasha, xeer number 91/2020, markaanu aragnay qodobka 6aad fiqradda 1aad ee xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo komishanku ku waajibinaya inuu cayimo waqtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka, kaas oo dhigaya komishanka ayaa cayimaya taariikhda la qabanayo doorashooyinka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka, iyagoo ku salaynaya bil ka hor mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland. Markaanu aragnay qodobka 3-4aad fiqradiisa 4aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo tilmaamaya in komishanku dib u furis ku sameynayo diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor doorasho kasta, komishanka ayaa go'aamin doona hannaanka iyo habka dib u furista. Markaanu aragnay duruufaha farsamo iyo xilliga kala guurka ee komishankan cusubi uu ku jiro, waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku garowsaday in ay jiraan caqabado saameyn ku leh qabsoomidda doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin: 1. Muddada ka hadhay doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanay suurtagal ahayn in lagu qabto maadaama oo ay ka hadhsan yihiin 49 maalmood oo keliya. 2. Diiwaangelinta codbixiyaasha sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/2020, oo dhigaya doorasho kasta ka hor in la sameeyo diiwaangelin, welina diiwaangelinta lama sameyn. 3. Miisaaniyadda diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale muhiim ah in diiwaangelinta iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyadaba la helo miisaaniyad ku filan oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu soo saarayaa go'aamadan: 1. In doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee u qorsheysnayd in la qabto 13 November 2022, oo ah bil ka hor dhammaadka mudaxileedka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland, aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba qabsoomi karaynin. 2.
إن كوميشن الدورو شوين كقرن كجمهورية الصومالي لان فرسما أهان كو قبان كرو دور الشادة مدحتويد جمهورية الصومالي لان مدو سقال بلوت أه وكبلاب ميسا كوذ أكتوبر لبكون يلبي يلبات قبا قبا ذي كوميشن الدورو شوين كقرن وحو مدو دا سقال كبلوت أه كو ديارين يا دمان أريمها فرسما يا أريمها دقالي ee u baahan yahay ama looga baahan yahay diwaan gelinta codbixiyasha iyo qabsoomidda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland Commissionka doorashooyinka qaranka Soomaaliland waxa uu warqad cayimaysa waqtiga doorashada madaxtooyada u gudbiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu xeer ku dhigayo